Salaam calaykum. Beri waxaa jiri jiray wiil yar oo lagu magacaabi jiray Guluu. Guluu waxa uu la deganaa amabase la noolaa hooyadii. Guluu waxa uu ahaa wiil madax adag. Hooyadiina markasta waa uu la murmi jiray kamana amar qaadan jirin. Guluu hooyadii waxay ahayd hooyo markaasi wejigeedu qayb guban yahay. Markastana Guluu waxa uu isweydiin jiray sababta hooyadii ay u qurux badnaan weyday. maalin maalmaha ka mid ah Guluu waxa uu la ciyaarayaa asxaabtiisa balse waxa uu timiday wiilasha uu la ciyaaraya hooyadood waxayna tiri waa waqti dambe waa inaad kala hooyatiin adiga hooyada soo kuma qabsanaysa wiilkaygiyo ayay ku tiri Guluu balse Guluu waxa uu yidhi anigu hooyaday lama nooli waxaan la noolahay aabbahay markaas ayay ku tiri saa darteed ayaad u daahday sow ma aha kabacdi waxa uu maqlay Guluu hooyadii oo u dhawaaqaysa waa una ka cararay waxa una ku dhuuntay geedka hoostiisa Guluu hooyadii markay meeshii soo gaadhay waxay weydiisay caruurtii wiilkaygii ma aragteen balse waxa ay dhaheen wiilka maadiga ayaa dhalay soo kii nagu yidhi Guluu anigu hooyo malihi balse waxay istiri hooyadii Guluu u ceebastur wiilkaaga waxayna tiri waa runtii aabihii ayuu la nool yahay anigu hadda ayaan ka imiday baadiyaha oo hadda saa darteed ayaan u soo raadiyey Guluu hooyadii waa iska tagtay markii ay weyday wiilkeedii Guluuna waxa uu ka soo baxay geedkii hoostiisa uu markaasi ku dhuumanayay caruurtii waxa ay weydiiyeen war hooyada Guluuyow maxaa wajiga kaga dhacay hooyada wajigeedu waa cabsi midba su'aal ayuu weydiiyey balse Guluu erayadii ay weydiiyeen saaxiibadii waa uu ka xanaaqay waa una cadhooday guriga ayuu yimiday wax jawaaba isagoo nantin ayuu ka soo dhaqaaqay saaxiibadii Guluu waxa uu yimid hooyadii waxa uu ku yiri hooyo saaxiibaday maxaad u hortimiday hooyo yaa kugu yiri wajigaaga guguban hooyo saaxiibaday tus balse Guluu hooyadii waxay ugu jawaabtay hooyo waan ku walwalay xilli dambana way ahayd sidaa darteed ayaan kuu soo raadiyey Guluu waxa uu ku yiri hooyadii waad igu ceebaysay saaxiibaday hadda kadibna ilama ciyaari doonaan oo way dacaayadayn doonaan balse Guluu hooyadii waa ay ka xumaatay wayna ooyday waxayna tiri wiilkaygiyo haddii aan ku ceebeeyey ayna ku dacaayadayn doonaan mar dambe waa ballan inaanan wajigayga tusaynin saaxiibada Guluu waxa uu yidhi aniga waad i ceebaysay waanan kaa tegayaa waanan ka fogaanayaa noloshaada waa una xanaaqay gurigiina waa uu iskaga baxay waxa uu yimiday Guluu webigan waxa uuna damcay inuu ka cabo biyo isagoo biyihii cabaya waxa uu maqlay oohin markaasi agtiisa ah balse waxa uu arkay markii uu hareerihiisa fiiriyey goodirkan oo markaasi si xun u ooynaya goodirkii ayuu u yimiday waxa uuna ku dhahay goodirow maxaa ku helay oo aad la ooyeysaa mayla wadaagi kartaa waxa uu ku yidhi haa hooyaday ayaan soo xasuustay marka aan halkan imaado hooyada maxaa helay ayuu ku yidhi waxa uu yidhi aniga oo hadda ka hor halkan biyo ka cabaya ayaa yaxaas i cuni rabay isagoo i gaadaya afkana i gashan raba hooyadii ayaa korka ka aragtay iyada ayaana isku dhigtay sidii ayayna hooyaday ku geeriyootay markaasaa darteed markasta oon xaggan imaado hooyadii ayaan xasuustaa waanan iska ooyaa Guluu waxa uu ugu jawaabay haa waan gartay balse waxaa laga yaabaa maadaamaad hooyada u ooyeysid inay ahayd hooyo qurux badan waxa uu ugu jawaabay goodirkii war maad waalan tahay hooyo hadday qurux badan tahay iyo haddii kaleba hooyo waa hooyo waad iska hadlaysaa ayuu ku yidhi aniga hooyadii wejigeeda waa cabsi waana laga cabsoonayaa waxa uu ku yidhi goodirkii maya waxaa dhici karta in ay jirto sabab ay wejigeedu sidaa u noqday una gubtay sababtaas dib ugu noqo goodirkii waxa uu ku yidhi haddii aad rabtid inaad ogaatid arrinka ay hooyada sidaa ku noqotay geesahaygan dahabka ah qabso adiga ayaa ogaan doona xaqiiqda oo dhan geesihii ayuu qabsaday waxa uuna arkay yaraantiisii Guluu hooyadii waatan waxayna ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badan isaga ayay ciyaarsiinaysaa waxayna u qaadaysaa markaasi hees uu ku seexdo balse bannaanka waxaa ka socda dabayl aad iyo aad u xoogan dabayshaas guriga ayay gargaraacaysaa waxayna kicisay dabayshii shamcii shidnaa iyo daahii ayaa isqabsaday gurigii oo dhanna waa uu gubtay waxa uuna gurigii oo dhan noqday mid gebigiisuba gubanaya Guluu hooyadii waa ay qayliday maadaama ay wiilkeeda yar seexisay waxayna ka badbaadisay qorigii dabka ahaa ee kusoo duldhici rabay wiilkeeda balse wejigeeda ayuu ku dhacay wejigeedii ayaa ku gubtay quruxdeediina sidaas ayay ku weyday wiilkeeda Guluu dartii
Guluu xaqiiqadii waa uu ogaaday, balse xaqiiqadii markii uu ogaaday, indhihiisa ilmo ayaa kala joogsan la. Waa uuna iska ooyay, waxa uuna yidhi, hooyadii aniga dartay ayay quruxdeedii u weyday, aniguna waxaan noqday doqon mar kasta hooyadii ku canaada, wejigeeda gubtay, waxaan ahay ninka adduunka ugu doqonsan. Balse goodirkii waxa uu yidhi, ma tihid doqon, haddaba hooyada waqti ayaad haysataa, cafisna waad ka dalban kartaa. Waxa uu yidhi Guluu, ma kula tahay goodirow inay hooyadii cafinayso? Haa ayuu yidhi goodirkii, hooyadu waa ay qalbi ballaaran tahay, wayna ku cafinaysaa. Sidii ayuu Guluu hooyadii ugu yimiday, waxa uuna yidhi, hooyo waxaan kaa dalbanayaa cafis. Hooyadiina sidii ayay ku cafiday. Maalinkii wixii ka dambeeyay, Guluu waxa uu ahaa wiil yar oo hooyadii u hoggaansan, kuna faana hooyadii muuqaalkeeda iyo jacaylka hooyadiiba. daawada sheekadeena intan ayay ku egtahay, waad ku mahadsantahay daawashada fiidiyowga.